munaasabadan magaca loogu bedelayay isla markaana lagu soo bandhigayay waxqabadka dalada horumarinta haweenka iyo xuquuqda insaanka Koonfur Galbeed oo lagu qabtay magaalada Baydhabo waxa ka qayb galay kusimaha madaxweynaha ahna gudoomiyaha baarlamaanka Dr. Cali Saciid Fiqi wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed xildhibaano iyo marti sharaf kale munaasabada oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxa markii hore ka hadlay maamulka dalada horumarinta haweenka iyo xuquuqda insaanka Koonfur Galbeed waxayna ka sheekeynayaan waxqabadka iyo sida ay ku timid bedelida magaca isbitaalka weyn oo Baydhabo ayaa ka bilaawday way kale haddana waydiinay ganacsatadii Baydhabo joogtay wal in gaas ku roob ilaahay raxmada Cali Markus oo umitaay gudoomiye ku ah guriyal ka dambe oo had iyo halka la xanaanayo wiil ka sala dhisay in soo bi barko isbitaalka ku tabni wal badan hanun dadan goobarni iyo ka sala dhisto markii dambe heeyadin caawiyan heeyadoo si baad u kale aragta tanta waraaqo ko gorin ee langan in akhriyo iye kasin la toosha qayanay gabar raawaca sheekh noor oo leero aad bixi dhabaan ee gudoomiyni maay shaqada in Baydhabo ku qoborni waxay tiyalka geeka qoboodiga dadkeedii ku dem giliyahay ne shaq liyaabane at saacadu bayo man tahay jarta yana la warsadahay wala yar oo la gaarka galniw way tiiday bayo man tiyay seer Baydhabo ku maaram waayay Belanti Baydhabo inti bayo man kumaro mo ayti didi bayo man gana na ere meel kasta didi. Maadaama uno hooyo hayni. Dadu biin hayni. Gabri wikaan hawa bayo man kumaro mo wayan koi magaadi bedilaan na gali. Magaaga ya hadit. Dabar ka kaya ka koro o tabeli shi isin arga hayta ya magaagi ki bedilin. Marka wayi haka doa ayan ehen dadka Baydhabo rooba. On sama falkun lain hanya nebet gili nwei dia ni. Ida alu angki she pokai bukan ni kumne erang ya kai bin. Ya do alu dar er milk milk siara ya milk sedan. Tangka la lama tanto wala la bol ko koi la hanes kai bukan le buy one mang way. Buy one mang gawal ka buy kesehati. Buy one mang ko wala la asasa la madu kuntum ishante pele febraya. أنت أساك شقة يعني ولي أنت قدومي هك نغتي راب عشر نور قدومي هك نغتي ولي كوكتبتي يو برلمان أو فدرال كي نغتي يا أنت كوكتبتي ولي كنغتي يا تما حتى ملك إبراهيم يا كنغتي قدومي مركز دم دورش لقالي أنا قدومي كنغتي مدي أنا قدومي كنغتي أنا أصلي يوم ودي يا حد أنا نحلان كنغتي إلا هذا بايو مان يلاي ودي يلاي كحيعن كي هايتي أرامي يعني كدومي كوايتي مقدما ني كدومي كونا كده هذا نيالي حلك ودي بايو مان والقبش دي ولن تهذا لو كشيعا ومه بايو مان والبدن عن قبتي بايو مان والله هذا كي أنت ولا حكوبتي أنت ولا حكوبتي كه حكوبتي لا يهمل له هذا ولا أنت نسك كوينة أو أنك ما هديان أو إيدي إيد نيندي ركدي kusimaha parlamanka gudoomiye hadana kusimaha ah gudoomiye parlamanka gudoomiye kusimaha hilmaadal makajara ilaahay idin shee wasiirada oo geegiyeena ninkoyti oo yahay wasiir haye oo horognaga hadan ninkoytani kala qayb galay wasiirada Koonfur Galbeed wasiiro sharafta leh xilbana sharafta leh magaagi inuu nuuynaysana baywama wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ugu horeeyay wasiirka qorsheynta wasiirka xanaanada xoolaha wasiirka cadaalada iyo xildhibaano ka tirsan Koonfur Galbeed ayaa sidoo kale goobta ka hadlay waxyaabaha soo qabteen horan noo sheegay waxa kamid ah in ay hadda soo saareen hoggaan heer federaal iyo heer Koonfur Galbeed
waa ku bogaadinaynaa marka message-kaygani waa labo inaan bogaadinno waxqabadkii ay horay u soo qabteen iyo in aan ku dhiirigelinno in ay dareemeen by woman in gobolka by uu ku yar yahay ayna rabaan koonfur galbeed dhan saddexda gobol inay ka howlgalaan. Waxaan inagu naqaanaa wasiirad haween haweenku dhammaan inay wasaaradda wada hoos tagaan. Boardkani wuxuu ka turjumayaa in madaxweynuhu soo la shaqeeyo, xaaskiisu la shaqeyso, baarlamaanku la shaqeeyo, hay-adaha samafalka la shaqeeyo. Wasiiradii dowladda federaalka Soomaaliya, wasiir Xariifo, waa fadhidaa. Wasiir shaqa laga rabaa hay-adeena kor u qaado ayuuma raydkeeda. Waad ogtahay gabdhaha haddeer xanuun waxay nagu soo dhacay, la leeyahay gabdhihii waa la kufsanaya, haddana waa la dilayaa. Hoosha meeshiina ka wada oo ha fadhiisanina, maasha allah waa guulaysanaysiin, kulli waa guulaysanaynaa. Waddanka dalka Soomaaliya oo dhan dhibaatooyinka ka jiro, dhibaatooyinka hadda ay wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka howlaha waa u yaala howlo yar ma aha. Wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka xukuumadda federaalka Soomaaliya Xaniife Maxamed Ibraahim oo munaasabadda ka qayb gashay ayaa sheegtay in daladan ay muhiim u tahay bulshada koonfur galbeed. dhibtu ku haayeen samada bixinta ama dib u heshiisiintii dagaaladii sokeeye ee dalka saameeyay. Sidaa daa'ima ama dahabadii sheegasi dhibaatooyin aad u weyn oo dalka ku dhii oo dagaaladii sokeeye saameyntii ka reebeen. Saas darteed waxaa baahday in la helo urur bulsho oo ku shaqeeyo ama badbaadiyo bulshada. Eedanka faraxsana in magaalada hore oo gobolka Baay Bese xambaarsanayo gudubeen oo gudubeen koonfur galbeed. Kusimaha madaxweynaha ahna gudoomiyaha baarlamaanka Dr. Cali Saciid Fiqi ayaa dhankiisa hadallo dardaaran u badnaa goobta ka jeediyey. Dumarka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, haddaad doonaysaa inaad wax weyn ka bedeshaan, sidaa hadda aad wax wadiin waxba kuma bedelaysaan, waayo ideology ama fikrad ka dambeyso horumarinta dumarka ma arko aniga. Marka waxaan idinka codsanayaa inaad maaragtay marka hore inta fariisataan wada fariisataan aad dahdaan war movement waan ku bedeli karno xuquuqda haweenkana. Xuquuqda haweenka qur-aankay ku qeexan tahay, diinta islaamka ku qeexan tahay. Marka waajibka laga rabo, waajibka odayga ayaa maqan inaad maaragtay la xisaabtantaan nimankakan oo hadda awood iska qaatay idinkoo ka badan maaragtay wixii dhan idin loo siiyey. Marka inaad la xisaabsataan muhiimad waay. Runtii mas-uuliyad weyn ayaad haysaan, laakiinse haddaanan la helin fikir idin horumariya sanad kasta tan iyo 2011-ka 30-kii ayaad la ordaysaan oo haddeedin 30%-kii berito haddii ay noqoto one man one vote constitution-kana uu dhigaayo qof walba in lasoo doorto. Muxuudiin Xasan Maxamed, Universal TV, Baydhabo.